di bala. Harakani di bala, tapa di go, ushwari go na bata deli. Harakani di bala, tapa di go, ushwari go na bata deli. qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdiye waftigii uu hoggaaminayay ayaa maanta caasimadda Soomaaliland dib ugu soo laabtay kadib markii ay dalkaasi Jabuuti kaga soo qayb galeen wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdiye goobtaasi guul wax ku ool ah ka soo hooyay kadib markii uu qudbad taariikhiya ka jeediyay dhinacyo badan taabanaysay isla markaasina qudbadaasi oo badnayd garnaqsi shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ayaa soo dhaweyntaasi madaxda qaranka Soomaaliland aanu kala harin iyadoo mucaarid iyo muhaafid ba shacab weynahaasi ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ay si wada jir ah ay madaxdaasi qaranka Soomaaliland ay calaamad qoyan ku soo dhaweeyeen saaka aruuriyadii hore isla dhinaca soo jeedinta soo diyaarinta iyo soo habaynta ba waa aniga oo ah Haydirus Cismaan Mr. Ayuub akhiyaarintina warbixinta warbixin lamid aan ku kulmi doono saas iyo isma dhaafno Harakani di bala, tad pao di go, ushwari go na bata daliye. Harakani di bala, harakani di bala, harakani di bala, harakani di bala. Daga ugu rida ina daga ugu rida ugu
Yeah.